بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناكسن داودة يا شقيمة هي قدرين تمدن وهالكني ووكالة دورك كأوغادينية وحاجة عن تيدا مديك فرديا متشاش اللي استها وين أبوان كوين مهما هي هنكوين أبوان عبدي حسن باروت أبوان عبدي حسن باروت نوكما عدير أبوان عبدي باروت يا بنا أما أبوان يا بنا وحمان تينو هيا مهما هيو يمتشلو آدو فربضان ورنتي كوكوتون تا حكمت آدو فربضان أبوان كوحن ويدين دون نغار كميدا متشلو ينكيسي iyo suugaantiisi aan oo sida dadban dadka ugu sheegi jiray abaan abdi xasan baruud ku soo dhawow barnaamijka fanka iyo halabuurka ee wakaaladda wararka ogaadinaya waa dhawahay wixii la wadiinayna waa ka jawaabi markaba abaan baruud waxaa jira machaajillo oranaysa been been baan ugu nacbahay bal been been baan ugu nacbahay no taabo way jirtaa waxaan idhi beenaala beenaalaan u nacbahay waana fasili beenaala beenaalaan u nacbahay khaa'in khaa'in baan u nacbahay fuli fuli baan u nacbahay tuug tuug baan u nacbahay geed geed baan u nacbahay fundi fundi baan u nacbahay gaadi gaadi baan u nacbahay marka hadii aan fasilana waxa weeyaan tuug tuug baan nacbahay tuug qandaraas dhan oo umad lahayd qaadanayo kaliya qaadanahay waa tuug laakiin waa farsamo uu ku qaadanaya kaasa u nacbahay geed geed baan u nacbahay geedkan dalageen iyo beerahan dabar gooy baan u nacbahay baan garan waaga fundi fundi baan u nacbahay fundigan kii kala shaqada ka qaatay dhabuubka yaan u nacbahay baan gaadi gaadi baan u nacbahay waad garanaysaa waa uraal calan calan baan u nacbahay waa calanka jaalaha ee calanka dhurwaaga alana kaasaan u nacbahay khaayin khaayin baan u nacbahay maxaan ku dhahdaa ay ka dadka sokeeyaha walaalaha isku dirahay tuuladan idinka leh yaan lay dad kale idin imanin leh yaan u nacbahay beenaala beenaala aan u nacbahay beenaalaha oo aan la fay soo xarootay oo maartii eegan hawdkiiba gelisa dadka ku qooqinaya beenaala kaasaan u nacbahay fuli fuli baan u nacbahay ku aan aqaanay buu ahaa oo adigu meelahan oo buundadan qabdeero oo baabuurta isjiidka iyo kaarihi iyo xooluhu ka gudbayaan oo tagu dhoob yahay buudhiway la duuyo mariba mahayaanu buundada dhan halkaas muuba ka noqdayba fuligaana waxa igala sii xun baan idhi ka dowladdii tigreyga ahayd iyo cabdiile oo jeel ku jiri iyo male sanaawi oo waa hore geeriyooday baktiyey ninba siduu dhahaba adigu maartay fuligaas buundada mari waayey ka nimankaa ka cabsanaha igala sii fulaysan baan oon ugu nacbahay oo nimanka qaarna dhinteen qaarna jeelka ku jira amanka ka cabsanaya haa kaas waa waxa waxaasaan nacbo fara badan yihiin aduna haasaan ka soo qaadanaynaa aad baad u mahadsantahay aboon cabdi xasan baruud waxaa jirtaa mutaajilo kaleo la yidhaahdo run waa yaaban tahay run maxaa ka yaabiyey way jirtaa markii aan arkay adduunku waxyaabihii aan arki jiray aan waxba ka waayay aan arkay dhaqanka soomaalidu siduu usii maydhmahayabaa waxaan idhi run waa yaaban tahay cirra waa yaaban tahay af waa yaaban yahay geesi waa yaaban yahay wan waa yaaban yahay gu waa yaaban yahay dheri waa yaaban yahay tayax waa yaaban yahay af waa yaaban yahay macalin waa yaaban yahay haddii aan fasilana anigu waxaan soo gaadhay isagoo la yidhaha hebel waa loo guqariyaa laba gubu jiraa waa gujir hebel oo guga la tirsado hadda xooluhu dayr bay rimaan oo dhalaan oo dayrtaa ka roobadan oo gugi wuu yaaban yahay talabtan goormay kula dhaaftay buu leh oo dayr goormay ka horumartay haa run waa yaaban tahay oo been baa la daldalahayaa wax run sheegi wuu yaryahay marka runta waxay leedahay talo been maxaa lagu jeclaabaa adi lagu nacay dheri waa yaaban yahayo togaadii baa uyu nasan jiray xoolaha la maali jirayo hadda dabkaba lagama qaadayo oo lagu kilkilinhayaa marka war inta yareed nasan jirta xagee u kacday oo maxaad galabsatay oo dembi buu dherigii leh maxaan ku idhahday af waa yaaban yahay anu waxaan soo gaadhay iyo isagoo la yidhahda gabadhaas sida kale way u qurux badan tahay waxoogaa way yar afguduwan tahay hadda afka guudnaaba gabadhihi lacag siisan hayaan oo afkii madoobaa waa yaaban yahay wuxuu leha talagu kan goormaa uu ku dhaafay madoobgu maxaa lagu nacay haa waa yaaban yahay maxaan ku dhahday guwa wan waa yaaban yahay sumal baraar kuma jiro yaa la odhan jiray sumalku wanku laba orgibu goyn jiray hadda ma garanaysaa
ergu wuu yaa ka qaalisan oo wanki wuu qiimo dhacay wuu yaaban yahay tolokan goor muu kula dhaaf wuu leh tayax waa yaaban yahay bishiisii carabiga lama tirsado kalandarkii iyo meeyo august un baa leeyahay warbilahan kale ee ku gargalay waa maxay wuu leeyahay asna waa yaaban yahay maxaan ku leeyahay geesi waa yaaban yahay hadduu yiraahdo wargumaysigana aan iska dulqaadno gaalada iska celino waxaan ma garanaysaa wax iyo gaalada nagu dil ardaan niijiyo banaanka u fadhiilaya somala garan cirra waa yaaban tahay xiradii ceeb maahan jirin odaygaas waa oday weyn cirroola hadda odaygii iyo barbaarkii wixii lama kala garan sharaf bay ahayd waa la xurmayn jirin ciradu ceeb ma ahayn duq iyo doon wax ogalba waa la la'yahay hadda madoobeysa un baa shuq la siinaya timi isna waa yaaban yahay macalin waa yaaban yahayo waxaan soo gaaray macalinka dugsi qur-aanka haya isagoo macalin la yidhahdo waagan dambe waxaa la kii in lala dhaafo kan la yidhaahdo alla mid meelahan wax ku dhigdhiga marka macalin qiimaysan bahaan jirayo aqal goonu lahaan jiro macalinka warka leexda ahaa baa la dhihi jiro hadda haa macalin kaloo macalin iskuul ardayda ka qaatay isna waa yaaban yahay maxaan ku dhahday gu waa yaaban yahay waa soon sheegna laba dowrad bula roobi kaan jiray marka waxyaabaha yaaban way fara badan yihiin aad baa loo yaaban yahay yaabkii waa bad anna waan yaabanahay baan haa waxaan anigu ka xanaaqay adu maxaa la yaabtay waxaan la ka xanaaqay nin laadkiima dhargi aan u bixiyey oo heerkooda la gebagabay oo jeelwaadan lagu guray oo inkaaro ku dhacday oo ku dhihi dowladdan waa dowlad fiican oo garanaysaa weligeed wax yeesha mooyaane wax tarta mooyaane waxba imanayeen haakaasaan la yaabanahay oo saan uxanaaqay inuu xanaaqo waagii dadka inta fiican xanaaqday inta xunna ay faraxday baan yaan maamaayadan tiriyey jajiladan aad baad u mahadsan tahay abwaan cabdi xasan baaruud waxaa jira arrin kale oo jajilooyin kale ama maamaah kale oo aad ka tirisay aad tiri un iyo qaxooti isjeclaa haa un iyo qaxooti isjeclaa maxaad un ba garanaysaa ay meeshii qaxooti joogo unbay joogtaa meel kale ma joogto marka waagaasaan ka yaabay oo hadda carabihii baa burburay xaggay u kici waabay annagoo kenya joogna naga guurtay ilaan si qaxooti naga weyn bay halootay waa markaan xaga dheer joognay waxaan ihi un iyo qaxooti isjeclaa nacnac iyo caru isjeclaa axad iyo gaala isjeclaa waa axad buu dhihi oo shaqaysanu maayo maalinka haddii boqol milyan loogu yeedho axad iyo gaala isjeclaa un iyo qaxooti isjeclaa naag masayrsan iyo khilaaf isjeclaa nacnac iyo caru isjeclaa baan iyadana idhi marka nin waalan iyo garaab isjecela sheekh magaalada hadduu waasho garaaba isagoo wato baad arkay isagoo urursanaya haa marka waa taasuna taasi ahayd tigre iyo dakan isjecela tigre iyo dakano ahay cabdiil iyo ceeb isjecela baan idhi oo berigii uu dhihi jiray dadka uu kaga yeedhsin jiray sidanaan yeelay sidanaan yeelay adhi baan arkay waxaa waa markii uu joogay baad haa yaan saa idhi aad baad mahadsan tahay abwaan cabdi xasan baaruud waxaa kale oo jirta waa dhowita gaadi baa kula gadoomay mise bajaaj baa kula gadoontay lug baad wax ka noqotay firilahi alxamdu hadda waad fayoobaatayba lugtaas marka gabay baad ka tirisay gabay iyo tusaale badan yaan ka tiriyey waa ila seexatay bahashana waxaa la yidhahdaa qaansokaye qaansokaye ladhaha qaansokayaan la dhahaa dadku uun iswada haystaa markaan arkay inaana jabnayn oo ama lafdilaaca tahay ama ruugan oo anqawga yar maarta jug weyn iga gaadhay yar dhiig baxayna yaan waxaan qiimeeyey dadku si isu haysto deygan ogaadanaya oo aada isu haysta siiba qabdaarri marka inaan u horseedo waddo yar cafis yaan damcay iscafiska ee jamada ku dhawaaqday inaad adugu anigu aan rugtayda ka bilaabo oo qayb ka ahaado ahay marka maxaan ku dhahday weyaada yidhi qur-aan baan kugu akhriyaynaa weyaadadu waa inay lix xaal ahaadaan baan ugu akhriyaya tii kale yaana iman shuruud baad ku xidhay haa waa inayna qandaraas qaadanin baan waa inayna afxabashii aqoonin waa inayna xadhaash ka cabin sheeh bun xadhaashku muxuu ah waa habar tigray kasoo hadho meesha bun ku gada ma garatay haa waa inayna xadhaash sheeh ka cabin waa inayna afxabashii aqoonin waa inayna qandaraas qaadanin waa ina maxaan ku idhaahday ay shan juzoo qur-aan yaqaanaan wadaadka ugu yaray wax waanu shan juzoo qur-aan yaqaanan garan karo haa waa inay ugu yaraan laba jeer la xidhay hadduu waddanka gudihiisa joogin
هذا هو اللي يلحقنا وحواشره حواشره وانت الله ذي احمر ناس مرتين بهايستي اي يونس العبدي له صعبين عبدي له يونس انه صعبين بس شرورها سان كو خريسه ده دك وا انت هسه يا قران كو اخري مد بايد انا صدح شيرنا انا الحري قندراس ان قادن وغاشا بيدشي ان مخان كو دهداي ان قران كان وايب دمي ارغو اخري وانا مركو اخري وانا اسك اورديبا ايه مركه ما لي كو ريسه باور كلا دحان غيرار كتري هس شفتا يا كترس ها سودا برهدا هسكاس او دد كو هيس عفيله وعاد هديات بچاچي بابور يا رعدو برقن كلا گدومو بقنتود كدغتي بوديا وخا گاران بوق يا دغال بوليس يا اسكري بل لما هورسده وخه بقورك كو قوري كل باقن مايه ميل با اي برتي بام بان رباي بايعاد هگلين بركده قران كي بسم الله امنا صبر حلااده بريده سلامت يا بير فيوبي موچيا بلو يا اردال يا بينالا قاد ربا بلشه اوما تورانه نمن بلاله ديديينه بيش كلا ديلم بان مد كوان بلاله ديده يا وريا لوكت واد عفيا ليده حد عفيا غاديق سان لوكت سو انو ما انو كسوخن لو ملحين مغاسي ما وان كولا لحين لوكت هذا ام ربي جيلك انا كغه بخه و هيرك ان خورا كقادن سان ولا واو هاد جيلك هاداد لوكتيده جيلك بان عفيا غرنك ان اسكتك اي مركا ساسان يديو حانري حد مقدبن ويده مركا دهن وراالدي يا قبالدي جكراي ايدن مرهيب لما مقدبن انينا بلا عفيس بس مسكين كان قاتو ايدن كون عفيين بس كتاغان سو اي ولا اسغي با الى دحاي اسنا داوعن ما كان مقدبن بان كوري وردات كو صعفيه يا يا كوري ساس ايدن داس ان ابن عبدي اد ياد بدو ما حسنت هاي ان مددي على ودنك جوجتي اه والله سنه كو دو اه ان كلي ابان وحن دين دينا وا تاهي او xaaladuhu kalba halkay marayaan iyo qiimayaata dadku xaqiimayaatahay waan gartay maxaa adiga kuulay badnaa muddi 2 sano ku dhaweeyd wadanka aad joogtay waxa ila yaab badnaa oo aad ula yaabay hadaad weydiisay laba reer ba gabadh is weydiisatay markaas reerki gabadh la weydiistay ba waxay yiraahdeen gabadha idin seen mayno oo waa maxay ma ninka salugantiin maya min fool xun yahay maya manin caydaha maya wixii aad ay uu isku diidi jiray waa garanaysaa gabar lagu diidi jiray haa ma yaa waran ku diidi jiray haa bal waxu sheegta waxay dhan wax kale intaas midna ma ahe qabalay baan lahayn reer kood waa yaabay xeerkan gabadha naga doonaya qabalay baan balahay qabalay waa tuulo haa waa tuulo ee waa dad xamaar gumaysatay oo magacaani la oran jiray hebel waa xariib tuulo tuulo heblaay degmooyinka heblaay tuulooyinka hoostaga waa gobol iyo degmeed tuulo markay tuulo joogtay qabalay dhaadeen marka saasay dhahayn ee waxa kala ila yaab badnaa sida dartaad baan gabadhan ma bixinaynaa dhahayn heeran qabalay lahayn mid qabalaha soo loo sameeyay baan gabadh yaan gabadh leedin jiidin baan u maleen arrimahaas ay jiraan maalina anaga oo socoto oo baabuur wadana oo wafji ah ya reer geedi oo meel dhirig ka soo guuray oo barwaaqo meel abaar oo meel heblan degaynaa la nadaamare raagid geedi meesha meel heblay san ka markay la wareego meel heblay oo meesha anaga soo maray waa abaar ala ma yanaasan telefoon kama dhaco khadkan gaareynaa telefoonku uu noo dhacan rabnaa meesha waxaa iga soo baxday meeshan barwaaqada Soomaalinimadii iyo xeer dhaqankii iyo xoolihii la dhaqanahay iyo waxaanu naqaanay bay in laga guuray oo dadku nooc kale ba yahay meel aan teena lahun loo meel aan teena la un la deedeen meeshan dheela guugu halkaas ka daayo deerta xagaas ka daayo roob xagaas sale hadda waa halkaas aan teena ka jirtaa hay maalina habeen anaga oo amin galab oo magrib yar aan ma lahayn yaan anaga maalinka oo il baabuur soo saaray wartuulan taa bal aanu martay aan iyo wax ka dayno ilaa waaba cidlaba markaas aan wax la wax nagala hadla iyo wax soo bax iyo wax meelaha marmaray markaan weyn iyo midiyiri war magaalada ayaa la joogay nag war magaalada ayaa la joogay cingad ba kula hadl mid kale ayuu waligaa geel ayaa la joogay mooyaan magaalada ayaa la joogay waligaa ma maqan waa meel intii la dhisay laga tuugay haa waa qabali aad sheegaysaa waa qabalan sheegay oo saas xooluhu qabalay dhaqan yaan gabadh lagu jiidin meesha uu waxays haa dadka waxay dadka xoolaha laga dhiganay haa reehebel qabalay reehebel intaas oo tiro aray intaas oo xool u leeyahay reehebel waa taajirin sideed qabalay weelay markaas ay maraysaa marka waxay xayalanayaan ilaa 4 madaxfiisay ama dhowr madaxfiisay kala ila yaabadnay sheekh baageel suu kan jiray baagii hore ayna wadankan intaana ka tagin ahay qaadkan cun jiray ee qaadka iska daayay ugu dhawr jeer ee raasani qaadka agaaro iska deyn mahay tan ka hadal
markaas waxa uu yiri ah wiilasha adiga saaqideen qaadki iskada arintii adigu markaan ku heshin weyn wiilgeelan oo kala madsan waa yahay geelan oo kala wiilasha hada qaadki celin waan kala maranay aradi markii soo kululaatay waan igdamkii uu kacay in geeliba ka tagay wiilashii siyaasadu waa qaadki barteen oo aniga aan qaadkan u kala maranay geela dartay 10 sano kadib dadkeena meesha la gaarsii in khamrada la wada baro oo qaadka la wada baro yaa la keenay inta 10 sano xagga jiray waa saas asaga intuu baakir sigaara iyo laba marduuf oo jaal isku furtay oo meel wadaa ku qeylay jirdiin ama galaba oo xataa aan dhoomanin dhoomanna xataa guri ma gelin xabad sigaar dheer u shidan tahay oo malabsanahay iyo wareer kaal kaal oo maantaan chat ku qaadi saanid soo sheekhi aan geel oo kala maran ma jid warqaas si dad aan taa kala maran haa taasina waa arrin ila yaabnaa dadka ma haa zubaan wareer dardar ma hayo kala aan wax la ii sheegay inuu maana u tagine aabo dadka dambaysan waayay hore waxa la dhisir aabo xoolaha agoon hebel baa idinku yar iblaa idinku jilcas hebel wax ka sii deriska ilaali qaraabadii aan xidhin jir xidhi dardar ma saasi ahan jir habloo dardar ma jir habloo dardar ma oo islaamnimo ah jir waa saas marka habkii uu kale xidhi aabo dadka dambaysan waan socdaa baan maleeyne toob iyo ogaada waxbay ku wanaayeen idin sheegin toob iyo ogaada toob iyo ogaada ma wuxuu yahay qolka hore gaala ogaada gaal weligi wadanka laga waayay ma gaala ogaada waadana Ethiopia ogaada waadana Abi Ahmed ogaada ninkan waa nin fiican oo xub soo kordhiyay arwaas marka arimo kooyaa badan bay ahaayeen ilaa ila yaabnaabe aad baad mahadsan tahay abwaan Cabdi Xasan Baaruud kulli dhamaan mahayaan mashaajilooyinkaagu iyo maamahayahaagu iyo magaranaysa aad buu fara badan yihiin farana kama qodnaan filayo inta kale haysaa aad u fara badan mahma iyo mashaajilo basmaha hawshaade waad gabeeyda abwaan waan maanta maxaad bulshada u sheegi lahayd daawadayaashaad u sheegi lahayd oo gabayad soo qaadan lahayd maanta gabay iyo geeraar iyo hees intaba waan tiri intaba waa taris ha haye bal intaba iyo maamaayo maamaayo weyn aragnay ama ay kuwa kale weeyaan laakiin gabay iyo maay waxaan ku horeen geeraarka haye waxaan idhig gidigeed Ethiopia godob iyo khayaamiyo gardarada ka simane waxay gadagadeysay kulbageed ismarisaba gabi baa ku dumayo gabalkeedii baa dhacay wuxuu cadawga gaamuray gunna iyo canshuuriyo gibir naga urursado ama geesi naga dilo gumeysaha tigreegiyo dawladdi guntahay gobol gobol ma raacine nimba goonidiisu geediga u raraya anaga gubima liicde waxaan gumac halgaadoon gaashaanka warankiyo la guuleeyo aaka guga oo barwaaqa habdu geelu noo dhalay goor lagu lulmoodiyo gaajiya ha raadiyo geerida ma diidne gushan hexenayo gobnimada dhameystirin goor ay ahaataba waynu gaari doonaa haduu guulo nagu sabaan dadkan gubaabina kaas waa heeskaas waa dhawayta baa waxa lay weydiyay warqoladiina oo neelaf dadka qandaraas ma siisan mushaariic ma siisan lacag ma qaybsan wado ma qod waxaysan dadkiin saas idin ku rabaa qoladii intaas dheelaysayna dad way is eedeenay maxay galabsadeen oo lagu nacay maxaa sidii kale idinku jeclaatay isku goda baynaan ahayn baan ku wadi dambigay galeen anagu ma aan samayn 100 kilo dambi haday sameeyaan anagu 1 kilo wax anagu ma dhanaabaan marka isku goda baana tibanka doorashadiisa waa goor may dhahayno waxaan idii booska loo tartamayo maalintii la bilaabay ragga buurta ku noolay la boobay axmaarka kol la soo bixmay anaga bedelin barbaarti halgamaysay bulshadeena dhamaan waxa loogu bogaayo ama loo barakeysan boqorkiina untiyo diinta mayna ka baydin intay boosas gateen oo barjo ay ka dhirgeen sida ka dadka boobi booli mayna ku naaxin anigu beel dananaysiyo reer meel ka bariisan intaan baas ku afuufay badi maana u leenin anigu baad kama qaadan wadaad buul harsanaysiyo agoon baahi la jiifay hooyadii ka bukootay anigu maana burin caruur beer celinaysiyo oday baadiye jooga oo bastiyo kicwaay anigu baar cadaa ween iyo dadka buundada jooga baangad maana ku leenin anigu maana balaayiyo banka faaf ku abuurin geedkan baarka madow ee beerihii dabar gooyay anigu beel uma doonan balagleyda axmaarka iyo kuwa beerta cabaaya barqankii dhacdhacaya anigu gaal ma baryaayo intii aan u barorto baalkii dadka laayay baqalataa dhisma raacin anigu buug axmaarka iyo kuwa baybalka haysta baadiyaha islaamkiyo biid qaato culowni anigu been uma sheegin dadka loo balan qaaday boqol baan idin siinay bari igu coday anigu beer uma yeel dadka ay bah dileen intay boodiyanaxan bay hoofe kala yaacay anigu boog uma yeelin boqolaalka curyaane intii ay burbureen buurina dhutinay anigu maana banaynin
شال كان بحد وين سيدي كراشين بكار امدي اللي جبوا شيء انا وما انا كوباغن روح مالو بقولي بعد دون كان لين انت ام بقونا قينو ما راح ان كبشاغن انا وما انا كوباغن بلدتي عمره بند وينو كيلو وحي الدين برانا ايو بس ان كانو خلافنا ساسان كو كلا دوان هي بان كون لو انا انا لو جعل ايغا لو اسكو دنب مني marka inta aadan adu sameeynin ama ururka oo aan la faahfaahin sameeyin bedelkeeda iyaga sameeyay marka bedelkeedi ba sameeyeen iyo wax kale oo aan sheegi bakirin marka saasan lagu kala doornayaa ah isaskan lagu kala doornayaa baan aad iyo dad mahadsan tahay abwaan abdi xasan baruud iyagana waxa jira heeso inkastoo gabayo ma badan baan hayaa aad iyo aad baad mahadsan tahay abwaan abdi xasan baruud kaas wuxuu ahaa abwaan abdi xasan baruud oo maanta martin noogu ahaa barnaamijka fanka iyo halabuurka ee wakaaladda wararka ogaadeenya waxaan la socon doontaan qaybta dambe ee barnaamijka aad iyo aad u mahadsantahay abwaan